xafiifnimo 40 bixisa qabiisa ayaa soo gelaysa 12-ka bisha abriil 2022 qodobada xiisaha badan ee dhinaceena waxaa ka qayb noqonaya warar dheeraad oo kasoo baxay madaaficii maanta lagu tuuray madaxtooyadii xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho qasaare dhimasho iyo dhaawac uu soo wariyay faahfaahinta qasaaraha rasmiga ah ee madaaficdaasina waa dawad qatar dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Muqdisho noqdo kuwo sii kordhay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ayaa warbaahinta hortooda isku baryay tumanaya balaaminta dagaal qaraarna weli waxa uu ka socdaa Muqdisho sheekooyinkii xoogaa ku saabsan magaalada Muqdishona waa idinheena midowga afrikana waxaa war ka soo saaray dalabkii madaxweyne farmaajo marumba inay taageeriyaan mudugurinta baarlamaanka uu sameeyey bilowga hoosha hortaala ayaan idiin soo gudbidayna madaxweyne qorqortan iyo markii uu cadday waayey mowqifkiisa siyaasadeed ee mudug kordhinta waxaa batay duulaanka mucaaradka uga imaanaya maadaama uu farmaajo horseeday mudaharaad ula galo dhinaca mucaaradka markaana waxaa diirada saartay xildhibaan odowaa uuna ku tilmaamay inuu yahay guulwade farmaajo u shaqeynaya wararka kale idinhena waxaa ka mid a weerar xagga cirka oo ka dhacay gobolka shabeelaha hoose waxaa la sheegay in lagu dilay deegaanyana ka tirsan al-shabaab ayaa fuliyay weerarka maxaasa kala socota xubnaha al-shabaab ee la khaarijiyay tiradooda iyo sidoo kale magacyadooda saraakiisha al-shabaab la khaarijiyay qodobadaas iyo sidoo kale kuwo kaloo aada u xiisa badan ayaa idinhena haddee tahay markii ku horeysa na soo booqato fadlan subscribe na u saar muuqaalka la egray gambaleelkana furo mahadsanida ayaan ku raacinaynaa ramadaanul kariim isku soo noqod wanaagsan waxaan ku bilaabayaa magaalada muqdisho xaaladeeda amni iyo sidoo kale sideeda kaleba iska kacsan maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa tiro hoobiyaal oo khasaare dhimashiyo dhaawaca geystay maahanta ay ku dhaceen xaafado ku tirsan madaxtooyada soomaaliya gaar ahaan degmooyinka boondheere iyo warta nabadda tiro ka badan 4 hubiyaalah ayaa la sheegay in lagu tuuray gudaha degmooyinka warta nabad iyo boondheere waxaana ay ku kala dhaceen suuqii hore ee warta nabada safaaradii hore ee Jarmalka xarunta gudka jilcu wasaaradii hore ee caafimaadka iyo guriga kale oo dad rayid ah ay degnaayeen gudaha warta nabada waxaa la xaqiijiyay geerida 2 qof oo halka dhaawacna intaas uu ka badan yahay sidoo kale hubiyaashi ku dhacay degmada boondheere ayaa sababay qasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira inkastoo ilaa xilligan tirada rasmiga ah aan la sheegin hubiyaashan ku dhacay maanta degmooyinka boondheere iyo warta nabada ee gobolka Banaadir ayaa qasaaro aan geysay marka laga reebo dhimashada iyo dhaawaca waxay sidoo kale burburiyeen guryo dad shacab ah ay leeyihiin dadka deegaanka ayaa waxay sidoo kale xaqiijeen mid ka mid ah kaam ku yaala labadaas degmo mid ka mid ah uu ku dhacay hoobiye sidaasina qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay xaafada hoobiyaasha lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa si aad ah ugu dhow aan xaafadaha ku tirsan aagga madaxtooyada iyadoo la sheegay in qasaaraha saacadaha soo socda uu inta ka badan karo dhimashada iyo dhaawaca maadaama guryo badan oo kala fog ay dad waxyeelo ku gaartay weerarada noocan waxaa looga bartay al-shabaab oo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka nabadsugidda dagaal adag kula jira waxaana sidaan oo kale hoobiyaal ay ugu tuuraan xarumaha muhiimka sida xerada xalane oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho aanay ka fogeyn iyagoo guulo wax ku ool ahna ka sheegta dhanka kale magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan kana duwan sidii hore ayaa socda waxaana markaan siyaasiyiintii odayaasha dhaqanka iyo kuwa siyaasada isugu bira tumanaya warbaahinta hortooda kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa laga dheehan karay balaminta dagaal horle oo magaalada Muqdisho ka qarxa kana duwan dagaalkii 1990-kii ka qaxay waa ka qarxay dalka gaar ahaan caasimada waxay dadka siyaasiyiinta u badan ee farmaajo ka soo jeeda kulamadan ka qayb galayay ay xubnaha kale ay la joogeen ku dhiirigelinayeen in dagaalka la bilaabo isla markaana farmaajo waxa kaliya la isaga saari karo u yahay dagaal halka xubnaha kale ee taageersan farmaajo oo ku heeb ah xubnaha mucaaradka ee qabiiladooda degan magaalada Muqdisho ay sheegayaan in wax walba ay sameeyaan aysan wax ka qaadi karin farmaajo waana tan keentay in warbaahinta siyaabooyin kala duwan loo adeegsado iyadoo la isu bira tumanayo mucaaradka ayaa kulamadooda kordhiyay waxaana ay noqdeen ciidamo hubaysan ay sameeyaan isla markaana hubabka suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho hubka noocyadiisa kala duwan ee lagu iibiyo ay qiimo koror ay ku timaado maadaama laga cabsi qabo in dagaal qaraar uu ka qarxo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya
odayaashan iyo sidoo kale siyaasiyiintan ayaana waxa ay wadaan kulamo keliya lagu soo bandhigayo afkaarta fikirka mucaaradka iyo kan muxaafidka oo dowladda Soomaaliya lagu taageerayo balse sheekada ayaa saacadoon kadib isbedeshay markii urur goboleedka IGAD ay sheegay inay taageerayaan qorshaha midowga Afrika uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo saamilada siyaasadda Soomaaliya kadib khilaafkii ka dhashay doorashada iyo mid kororsiga warsaxaafadeed degdeg ah oo kasoo baxay maanta IGAD ayaa lagu soo dhaweeyay soo jeedinta midowga Afrika ee dib loogu soo nooleynayo wadahadalladii u dhexeeyay saamilada siyaasadda Soomaaliya si loo xaliyo khilaafkii ismariwaaga siyaasadeed IGAD ayaa ku dhiirigelisay dhammaan danayaasha siyaasadda Soomaaliya in ay fursad siiyaan hindisahan cusub si loo galo wadahadal waxtar leh oo wax dhisaya ayna niyad wanaagsan la yimaadaan arrintan waxa ay timid iyadoo golaha ammaanka midowga Afrika lagu wadoay saacadaha soo socda kulan ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya oo qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni ay ka jirto taas oo ka dhalatay muddo korintii baarlamaanka uu sameeyay hay'adaha dowladda oo madaxweyne farmaajo qeybta uu ka yahay tan keentay in mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ay diidmo cad kaga hor yimaadaan taas oo shaki badan ka abuurtay dhaqdhaqaaqana sii xoojisay ee lagana yaabo in sheekada afka habal ay ka tagto gacanka habal isku bedesho mar kalena magaalada Muqdisho ay martigeliso dagaal qaraar oo faraha looga gubto sidii dhacday 1990-kii bilowgii burburka dowladnimadii Soomaaliya markaan waxaan eegaynaa sheekada qorqor oo markaan culaysi badan ka wajahaya dhinaca mucaaradka xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa kana mid ah golaha shacabka Soomaaliya waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaare ee qorqor oo xilafo la ah madaxweyne farmaajo sida la fahansan yahay isla markaana shacab ka qaadan Odowa ayaa waxa uu qorqor ku eedeeyay in amni darada ka taagan deegaanada maamulkiisa uu qayb ka yahay xilli muddooyinkii dambe uu ku sugnaa magaalada Muqdisho uu sheegay inuu u joogo meel marinta muddo kororsiga sharci darada ee farmaajo farmaajo musiibada uu dalkan u horseeday kaliya kuma sinna inuu dumiyo dowladdii federaalka ee 20-kii sano la soo dhisay balse waxa uu sidoo kale duminayaa dowlad goboleedyada dalka madaxda dowlad goboleedyada uu isaga dhisay kuraastana u booba ayaa dhowr bilood waxay iska fadhiyaan xamar iyagoo aan wax wara ka heynin deegaanadoodii sidoo kale dadka ayaa xilal ku hayaan waana mid ku cadeynaysa in hadalkan sidoo kale uu ku socdo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guulaabe balse meeshaan ayay ku soo dhaceysaa dhinaca Galmudug iyo eedeenta tooska ay ku socoto Axmed Cabdi Kaare ee qorqor maalmihii la soo dhaafay shabaab waxay qabsadeen degmada Bacaadweyne oo ahayd magaalo muddo dhan kaliged difaaca ku jirtay sidoo kalena deegaanadaasi qadho iyo sidoo kale labi duulay ku yaala duuleedka Koonfureed ee magaalada caasimadu waa Galmudug ee Dhuusamareeba madaxweynihii Galmudugna wuxuu xamar u joogaa inuu farmaajo kala shaqeeyo muddo kororsiga sharci darrada waana sababta markaan Galmudug ay u noqonayso mid sii galeysa gacanta Al-Shabaab Odowa ayaa madaxweynaha Galmudug ku canaantay dayaca mas-uuliyadiisa maadaama uusan gacan ku hayn amniga deegaanadiisa balse taa beddelkeeda waxa uu sheegay inuu ku hoolan yahay ka shaqeynta damaca ninkii geesay Galmudug ula jeeda madaxweyne farmaajo madaxweynaha Galmudug ayaa ka mid ah maamulada saddexda ee taabacsan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaas oo doorashadoodu ku bixiyay dhaqaale badan iyadoo la wada ogyahay in qaarkood dhiig uu ku daatay isla markaana jiritaanka madaxdan hadii farmaajo uu baxana shaki badan uu ku jiro markaana gobolka Shabeelaha Hoose ayaan eegaynaa weerar xagga cirka oo ka dhacay gobolkaasi waxaa la sheegay in lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab warka ka imaanaya gobolka Shabeelaha Hoose ee Koonfurta Soomaaliya waxa ay cadeynayaan in duqeyn diyaaradeed laga fuliyay qayb ka mid ah gobolkaasi laguna dilay saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab duqeynta oo isii wada jiray oo fuliyay ciidamada Soomaaliya saaxiibadooda caalamka ayaa waxa la sheegay in si gaar ah lagu batilmaameysaday saraakiil ku sugnaa tuulooyinka tabakal iyo sidoo kale Orange Hostaga deegaanka Jalaanle ee gobolka Shabeelaha Hoose saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta dowladda la hadlay waxay shaaca ka qaadeen weerarka dhanka cirka lagu dilay ilaa 3 sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Qaalid Cabdullaahi oo qaabilsanaa dhanka canshuurta iyo sidoo kale Macalin Yuusuf oo ka mid ahaa amniyadka ka howlgala gobolka Shabeelaha Hoose sidoo kale warka ka soo baxay ciidanka xoogga dalka waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay ilaa iyo dhowr dagaalamo oo la socday hoggaamiyaasha la qaarijay
weli wax war rasmi ah ka soo baxay al-shabaab majruu ku aadan sheegashada qasaaraha gan ee duqeyntaasi lagu gaarsiiyay ciidanka dawladuna faafahinta ay ka bixeen balse ciidanka dawladda ayaa muddooyinkii dambe xoojiyay howlgaladooda ka dhanka al-shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya maadaama deegaano badan al-shabaab la sheegay inay si aad ah ugu soo durqayaan